xaaladda goobihii maanta ay ka dhaceen dagaalada culus ayaa caawa degan waxaana labada dhinac ay wararka sheegayaan inay isku hor fadhiyaan deegaano ku yaala xuduudda gobolka Hiiraan uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaano ka tirsan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kooxda Al-Shabaab waxaana jira qasaare badan oo ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac iyadoo wararka ay sheegayaan in inta badan deegaanada laga soo saaray kooxda Al-Shabaab isla markaana laga qabtay hubi maxaabiis intaba saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay hub iyo maxaabiis ay ka qabteen Al-Shabaab oo weerar ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka oo sii xoogaystay ayaa maanta waxa furmaha dagaalka soo gaaray 2000 askari oo ka tirsan militaryga Itoobiya kuwaasi oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Umar ayaa magaalada Goday ku booqday ciidamada difaaca qaranka Itoobiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sugootiyay ciidamadan wuxuuna u jeediyay qodobad ku saabsan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamadan qayb weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday xuduuda kala qaybisa Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ciidamadan oo gaaraya ilaa 2500 askari ayaa wuxuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida carabaabay inay xoojinayaan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ka dagaalamayay xuduuda uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Hiiraan dhanka kale madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa isna sagootiyay ciidamada harmacada oo ku wajahan xuduuda ay Soomaaliya la wadaagto dowlad deegaanka gaar ahaan deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ciidamadan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalamayay deegaano ku yaala xuduuda gobolka Hiiraan uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo sugootinayay ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran isla markaana ay dagaal adag la galaan Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay ka dagaalamayeen xuduuda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu leeyahay gobolada Hiiraan iyo Bakool iyadoona dagaaladaasi inta badan ay ka dhasheen qasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac shacabkii deganaana deegaanadaasi ay inta badan iskaga barakaceen u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena